kulanto wacan oo wanaagsan dhawaadiyaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka s b t v qodobada wararka maanta ugu door koroon ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanad sareedo maxamed oo mar kale loogu doortay magaalada baydhabo muxuu xajaar ka yiri amniga muqdisho guddiga soo xulaya ergada kuraas afar ah oo la shaaciyey afar waddo oo u furan fahad yaaseen kadib go'aankii ay gaartay maxkamadda sare ee dalka qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garowa waa maalinnimo khamiisa taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha afaraad 2022 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayna ku bilowna madaxweyne ku-xigeenka puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaas axmed cilmi cusmaan axmed karaash oo xalay saqdi dhexe soo saaray war qoraal ah ayaa sheegay in mas-uuliyadda maamulkaasi uu la wareegay maadaama uu madaxweyne saciid cabdulaahi deni ka maqan yahay puntland arrintan ayuu karaash u daliishaday qodobo dastuuri ah isaga oo sheegay in aanu dhici karin firaaq dastuuri ah maadaama xilli adag oo dhibaatooyin isbiirsaday lagu jiro maxaa loo fasiran karaa hadalka madaxweyne ku-xigeenka siyaasiga cali xaaji warsame oo dhowr jeer wasiir ka soo noqday maamulka puntland ayaa la hadlay warbaahinta waxaana uuna sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uusan ka hadli karin wax aan dastuuri ahayn ee uu soo xigtay qodobka 81-aad oo sidoo uu sheegay caddaynaya in madaxweyne ku-xigeenku uu xilka dowladda wadayo haddii madaxweynaha uu xilkiisa si kumeel gaar ah u gudan waayo sidoo kale cali xaaji warsame ayaa sheegay inuusan xaalku ahayn sida ay dadka qaar u fasireen ee ah in inqilaab uu ka dhacay puntland oo xilka uu la wareegay madaxweyne ku-xigeenka puntland wuxuu intaasi ku daray in aan la ogeyn waxa haatan ku soo beegay hadalka madaxweyne ku-xigeenka maadaama uu horeba ay u dhici jirtay in deni uu ku maqnaado puntland sidaasna uu xilka u sii hayo madaxweyne ku-xigeenka dalka arrintan oo kale ayuu sheegay inay horey u dhacday xilligii uu madaxweynaha ahaa allah u naxariiste cabdulaahi yuusuf axmed markii uu isu soo sharaxay xilka madaxtinimada soomaaliya waxaana xilligaasi madaxweyne ku-xigeen ahaa allah u naxariiste maxamed cabdi xanshi si kastaba madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi deni ilaa haatan kama hadlin tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisa doorashada kursiga ah oo 154 waxaa mar kale loo doortay xildhibaano sareedo maxamed cabdallah taas oo hore ugu fadhisay kursigaasi kadib doorashada ka dhacday magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay guddiga maamulka doorashada koonfur galbeed ayaa maanta qabtay doorashada kursigan waxaana doorashada kursigan ay timid kadib markii guddiga fiit ay ku dhawaaqeen in doorashadiisa ay tahay ku celis sidoo kale xildhibaano sareedo guusha ay ka gaartay tartanka doorashada kursiga ahoo 154 ayaa timid kadib markii ay u tanaasushay nasteexo maxamed yuusuf oo ahayd musharixii kula tartami lahaa sida ay shaaciyeen guddiga doorashada koonfur galbeed soomaaliya xildhibaano sareedo ayaa markii hore loo badinayay inay ku soo baxdo ku doorashada kursiga hoob 154 balse kursigan ayaa ka mid ahaa kuraas saddexa oo koonfur galbeed lagu wargeliyey inay ku celiyaan doorashadooda balse laba ka mid ah ayaa xal laga gaaray kadib markii maamulkaas uu shaaciyey in wadashaqayntii guddiga fiid iyo xafiiska hoobleh ay xiriirka u jireen taliyaha ciidamada booliiska soomaaliyeed cabdi xasan maxamed xajaar oo ka hadlayey xaaladda muqdisho ayaa ka dheeriyey ammaanka caasimadda wuxuuna sheegay inay kordheen falalka liddiga ku ah amniga guud ee dalka xajaar oo la hadlayey wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in haween waliba la dilo ugu yaraan laba askari ilaa saddex askari sida uu hadalku u dhigay taliyaha booliiska ayaa xusay in dhacdooyinkaasi ay inta badan geystaan kooxa burcadda ah haddii la dilana uu sheegay in eed loo jeedinayo booliiska soomaaliyeed sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in booliisku uu laba jibaaray shaqadiisa maadaama lagu jiro marxalad doorasho iyo xaalad adag oo kala guur ah taas oo ka dhalatay doorashada taliye xijaar ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka muqdisho inay iskaashi la sameeyaan laamaha ammaanka si looga hortago kooxa dhibaatada ku ah amniga caasimadda hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay kordheen dilalka iyo weerarada ay geystaan kooxaha ciyaalweerada ee ku sugan gobolka banaadir guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed jubbaland ayaa mar kale shaaciyey guddiga soo xulista ergada kuraasta afar ah oo balse waxaa ku horreeyey kuraas kale oo toddoba ah oo uu guddigu shaaciyey saacado ka hor kuraasta afarta ee la soo saaray guddiga usoo xulaya ergada ayaa kale ah hoob 116 hoob ebir 9 hoob 102 hoob 216 guddiga ayaa sheegay in kuraastan doorashadooda dhowaan lagu qaban doono magaalada ceelwaaq ee gobolka gedo dhanka kale
xubnaha guddiga doorashooyinka ee tegay gaarbahari ee oo shaaciyay jadwalka doorashada kuraasta 16-ka ah ee gobolkaasi, kuwaas oo lagu qaban doono magaalada gaarbahari. Arrimahan ayaa waxa ay noqonayaan kuwa iska soo horjeeda haddii ay noqoto in magaalada gaarbaharina doorasho lagu qabto ceel waaqna doorasho lagu qabto. Guddoomiyaha gobolka Gedo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu horey u sheegay in doorashada lagu qabanayo ceel waaq aysan ahayn mid waxba ka jirin. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa go'aan lama filaan oo ay qaadatay ku diiday qaadista dacwadda kiiska kursiga la xayiray ee Fahad Yaasiin ee Hoob Eber 8-6, taas oo meesha ka saartay rajadii ugu dambeysay ee Fahad. Maxkamadda sare ayaa go'aankeeda sabab uga dhigtay in aanay awood u lahayn ka garnaqida cabashooyinka ka dhasha go'aanada maamul ee doorashada dadban ee baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya, waxayna aqbashay horistaaga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo mataliya guddiga doorashooyinka heer federaal. Go'aanka waxaa saxiixay 3 garsoore oo dacwadan dhageystay, kuwaas oo kala ah guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed, garsoore Cabdulcasiis Maxamed Yuusuf, iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Diblaawe. Fahad ayaa sidoo kale aqbalay go'aanka ay soo rogtay maxkamadda. Sidaas awgeed, maxay yihiin nabadooyinka hadda u furan Fahad Yaasiin oo hadda ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? 1. Inuu ku noqdo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. 2. In kiiska loo gudbiyo madasha wadatashiga qaranka. 3. Inuu aqbalo ku celinta doorashada kursiga. 4. Inuu arrinta oo dhan ka haro. Intaas oo wadooyin ah ayaa u bannaan kara Fahad Yaasiin Haaji Daahir. Qarax loo adeegsaday xeelad la yaab leh ayaa lagu weeraray askar bar kontrool oo canshuurta lagu qaado ku sugnaa, waxaana weerarkaasi uu geystay dhimasho iyo dhaabac soo gaaray askartaasi. Weerarkan oo ay fuliyeen rag kubaysan oo loo malaynayo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka bari ee degmada Kaaraan, iyadoo qarax lagu soo dhex qariyey lacag shilin Soomaaliya oo lasoo dhex dhigay 1 milyan shilin Soomaaliya oo ay gacanta u geliyeen mid ka mid ah ciidamadii qaadayay canshuurta. Askariga lacagta gacanta ku dhigay ayaa la dhex tagay ciidamadii kale, kadibna ay qarax samaysay qaraxii lacagta dhexda lasoo geliyey. Askari ayaa ku dhintay, 4 kalena waa ay ku dhaawacmeen iyadoo loola cararay isbitaalka Kaysanay ee magaalada Muqdisho. Lacagta qaraxa lasoo geliyey ayaa waxaa canshuur ahaan ay u gudoomeen askartii ku sugnayd barta kontrool, iyadoo xeeladan cusub ay ahayd mid aan loola yaabay. Lacagta ayaa waxaa lagu dhejiyey nooc ka mid ah waxyaabaha qaraxa, taasoo ay adeegsadaan Al-Shabaab oo ay ku dhejiyaan gaadiidka qaraxaasi oo il maqabata ah. Al-Shabaab ayaa xeeladihii hore loogu bartay ee weerarada ay muddooyinkan dambe beddeshay, iyadoo weeraradii hore ay ahaayeen kuwa aad loo fahmay. Intaas ayaynu ku soo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war la wadan kuna doono waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.